marka hore waa mahadsan tahay waana idinkaga hambalyeynaa sida jiilka cuslaaday aad u dhiirigelinaysaan runtii waa wax wanaagsan oo annagana noo noqonaysa dhiirigelin marka xiga waxaan ciyaarnay kulankeenii labaad maanta waana guuleysanay alxamdulilah waxaan u soo baxnay gruubka maxaan ku yiraahdaa semifinalka oo kooxaha soo baxa wareega labaad aan midkood ku dhici doono garsoorka ama tiktokeriska ama maxaan ku yiraahdaa wariyaasha sportsiga marka runtii waxaan dhihi karaa tartanka si xamaasad loo ku socdaa runtii annagana waxay noo tahay wax wanaagsan in maadaama na lasoo xasuustay aan waxoogaha aan ciyaarayno futbolka wax qiimo leh noo tahay runtii saddexdadii gool ee galabta maxay ka dhigan tahay runtii waa aad aan ugu faraxsanahay inaan saddex lay dhaliyo waana qayb ka mid a maxaan ku yidhaahdaa dhiirigelintan galabta aan soo bandhigaynay marka waxaan dhihi karaa ciyaaraha kalena saan isi lamid inaan ciyaarnaan jecelnaha ilaah iyo aan gaarno kama dambays haddii ilaahay yiraah marka loo fiiriyo goolashii aad dhalisay iyo xirfaddii aad soo bandhigtay ma la dhihi karaa yuusufkii da'da yaraa ayaa galabta garoomada lagu arkay runtii lama dhihi karo because 20 sano ka hor qof ciyaaraya haddana sidii uma ciyaari kara xirfaddii way jirtaa laakiin awooddii aan weli sideedii ahayn laakiin waa ciyaaraynaa idinkana waa idinkaga mahadnaqaynaa inaad sidaa noo dhiirigelisaan xasuuqi galabta gobolka banaadir aad u geysateen bal ka waran sidoo kalena saddexda kooxood ee biri la kala xaqiijin doono kooxda kaalinta labaad kusoo baxda oo aad ku beegmi doontaan maxaa fariin oo diraysaa runtii guddoomiyaasha degmooyinka sportiga waa iyagaba niman legendi soo qaranka iyo kooxaha dalka aan soo wada ciyaari jirnay runtii laakiin keliya fursaddaan ka faa'iideynay intaasaan kaga roonayn laakiin way ciyaareen way iyagaba bandhig wanaagsanay sameeyeen laakiin maantaan noqonin maalintoodii haddii aan dhinaca kalena ka hadlan semifinalka runtii waa saddexda kooxoodba lama dhayalsan karo gruubkana ma cadda kooxda soo baxaysa laakiin beriyaa la xaqiijin doonaa runtii kooxdii soo baxdana ma dhayalsanayno waa la ciyaaraynaa wixii aan markaas ka helnaana rajaynaynaa insha allah galabta qaab ciyaareed fiicana soo bandhignay dhankeeda waxaan la dheeleynay guddoomiyaasha alxamdulilah waa guuleysanay boona aad u qurux badanna waa ciyaarnay in goolal intaa la eg aad ku badisaan fariin noocee ayay diraysaa wallahi sir noahanta dadkan macalimiin waaye soo ciyaaray dadkaas dad oo waxay u badnaa iska guddoomiyaal leh markii la fiirso teetal ahaan sir noahanti dad oo isku mid ma noqon karaan sababtoo annaga macalimiinta soo ciyaartaa nahay waxay u badan yihiin badankood ciyaartooyda waddankaas soo matashay marka mar walbo waxaa loo dheelaa macalimiintan saa uga adkaataan macalimiintan waa all national team waaye marka maadaama oo haddii xilligaas aan lagu jirno loo odyoogay marka insha allah mar kasta inaa boon fiican soo bandhigno aan guuleysanaa rajaynaa insha allah gruubkiina kaalinta kuwaada kaga soo baxdeen gruubka b oo weli kooxahoodu ay isku dhegan yihiin kooxaas maxaa ka filaysaan kooxda idinku soo aada wallahi kooxdii nagu soo aado waxa waa isku mid ay noo wada yihiin annaga koox alaal kooxdii nagu soo aado ilaa ay koobka aan ka qaadno saana iskugu xirnaanayna saanaan u ciyaarayna hadduu ilaahay karaan noqdo haddaan nahay macalimiinta soomaaliyeed saanaan iskugu xirnaanayna ilaa ay finaalka aan ka qaadno koobka alxamdulilah horta ilaahay mahadiisa waaye marka koowaad marka labaad stream nagestiyan aad iyo aad ugu mahad celinaa in isdhexgal bulsha la sameeyo wax micnaha ii sheeg weyn waaye aad iyo aad aan usoo dhaweynaa tan haddaan usoo laabto ciyaarta ilaahay mahadiisa waaye maanta 5 iyo 0 aan ku badinay kulanka hore 3-2 aan ku badinay oo aan uga badinay kooxda maxaa ladhahay ii sheeg youtuberska maanta waa kasii fiicnay 5 iyo 0 maalinlabeeta waxaa laisdhihi karaa macalinka kooxdaa maqnaay 3-2 ahayd maanta 5 iyo 0 ay noqotay 5 iyo 0taba kuma faraxsanay waxaan ka jeclah semifinaalka iyo finaalka wax ka tira badan oo ka goolal badan cadadaasaan ilaahay ka rajaynaynaa insha allah guddoomiyaashii gobolka banaadir a xasuuqdeen rag badan oo kula xifiltamayey ayaa garoonka jooga sida jibriil oo kale oo dabcan hadallaa aad isku turtuuraysaan bal ka war jibriil waa saaxiibkee waa iska baashaalayna asiba naftigiis macalin soo maray kubadda cagta waaye aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ku xifaaltano kubadda cagta oo wax micnaha qurux badan oo isdhexgala waaye aad iyo aadaanna u rajaynaa kulamada soo socda insha allahu tacaala ayagana waxaan u rajaynaa nasiib wacan annagana insha allah ilaa finalka inaan gaarno nasiib qurux badan iyo guul aad iyo aad tan u kasii qurux badanaan rajaynaynaa insha allah maadaama ciyaartooyda aan wadno tayadooda ay aad u sarayso maadaama gruubka ee kaalinta kuwaada kaga soo baxdeen labaadaad ku aadi doontaan wariyaasha ciyaaraha tiktokeris iyo garsoorayaasha kooxdii aad ku aadaan maxaa ka filaysaa koley waxa waaye meeshaan kubad baa la cayaaraa dhib ma jiro ninka soo baxo koley waa sugaynaa garsoorayaasha inay ugu aadaanaan jeclaa maxaa yeele isku mihinadaan nahay haddana in meeshaan firimbi oo keliya laga samaynayno kubad cag la dheelaya aan u sheegi lahaa insha allah sida saleebaan iyo cumar cartani inay inta iskeenaanoo ay ka qayb galaan ciyaartaanaan rabaa insha allahu tacaala aadaa maadsantaha meeshaa uga arsa laheenaan joognaa oo maadsantaha